بسم الله الرحمن الرحيم دعوة ديال كسر لواذا برامشدي ايلو تي في وحنا قد دعوني سانا و ايلو تي في ما انتو حالو ذي هنا قضب آدو مهيمة لابدي مالاني لصور دافي وحا كسر دي شر مقالة دولة جبوتي شر وقوان قابيي اما شر وسولوي اسماعيل عمر قيل شر بالك كسر دي وحانو يسوي مد مدحوينها مدحوين حسن دولة فدرالكا iyo madaxweynaha maamulka Hargeysa halka waxa ka dhacay shir aad aad loo suugiyay barnaamijyada ka soo baxayo waxaan rabaa inaan ka wareysto qodobo ku saabsan barnaamijka shirkaas ku saabsan suxufiga ay suxufiga brone suxufiga ku soo dhow bismillaahir rahmaanir rahiim hawa dhowa shirka aad baa loo xiseeyay waxyaabaha ka soo baxay aad baa loo isha loo waayay bal marka hore waxa ay noo taabataa in inkastoo oo shirkii ugu horeeyayna ahayn haddii kor shirka la ka dhacay meeshan oo madaxweyne farmaajo markuu joogay shirka ka dhacay laakiin kalaan ku soo noqono bal waxa aad noo sheegtaa maqaamka shirka sidoo ah bismillaahir rahmaanir rahiim wa salaamina dawadayaasheeda qadarinta leh horta waxaan waxa la war la hayo xiiso male dadku inta badan warka way ogihiin laakiin waxaan u eegi doonaa shirkan saddex qodob baan maanta ku soo faaqin doonaa shirka ayaa soo abaabulay oo ayaa ka dambeeya yaa shiray maxaa ka soo baxay marka sidaas sheegtay shirkan waa shir hore u soo socday oo taxana ahaa oo intaba ma dhaleys ahaa kana waa la mid marka ku yar wixii ka soo baxay iyo kan waxa ka soo baxay waxba kuma kala duwano waxaan rabaa marka inaan marka koowaad aan dul istaago shirkan shirarkii hore waxaa laga yaabaa hal abuurka ama curintu inay wadamada carabta iyo Soomaaliya gudaheeda iyo igad iyo midowga Afrika waxyaabo iska kaashadeen ayaa curin jiray shirarkii hore laakiin shirkan si toos ah waxa hal abuurkeeda iyo curinteedu lahaa dawladda Ingiriiska sida aan la wada socono Soomaaliya sanadkan hadda gabagabada ah waxyaabo badan oo hore looga baran baa ka dhacay waxa ka dhacay waxa loo yaqaan umar qabteen tuubkeen laga qaaday waxa lagu beelay EEC ama East African Community waxa la yiraahdo lacagii badnaa la sugay ayaa Soomaaliya dentiba laga cafiyay waxa soo la markay dhacay maxamed oo dadka Soomaaliyeed dad isbedelay maaha dad cusubna maaha intii corruption ka sameeyay dibta lagu toomayay hoggaamiyaha kooxadii ismarwaaqi siyaasadeed wixii way jiraan marka taa waxa ka galaysa Soomaaliya qorta la haya dawladaha reer galbeedka qorta haya marka dawladda Ingiriiska oo u aragtay isbeddelka geeska ka socdo isbeddelka ka dhacay dagaalkii dhaxmaray Gaza iyo Israa'il oo lagu abuuray dhulkan loo yaqaan Babul Mandab ayaa imika waxa la keenay nimadeeda xootiin waxaas oo dhan waxa weey waxa lagu hamiyay digleeya waxa Soomaaliya laga wado iyo shirkan iyo dagaalkan xootiinta bariga dhexe iyo gacanka laga abaabulay in Soomaaliya dib dambe ay Ingiriiska ugu noqdo marka horta shirkan Ingiriiska ayaa horta maal geliyay isagaana hal abuuray waxaana taa cadeyn u ah shirkii ugu dambeeyay David Cameron iyo madaxweyne Xasan ay ku kulmeen waxa kale oo cadeyn u ah shalay markii lagu dhawaaqay bayaanka dawladda ugu horeysay ee hambalyeysay ee soo dhaweysay intaas oo 100 oo dawladood baa xalana fadhiya dawladda kaliya soo dhaweysay oo hambalyeysay weliba ku riyaaqday dawladda Ingiriiska marka horta shirkan Soomaalida been baa loo sheegay waxa lagu yiri Ismaaciil Cumar Geela ka dambeeya ama Xasan iyo Muuse arri ka dhacayso waxba kama jiraan howlo kala hoos socdo marka la sheegi doono marka shirkan horta kow dawladda Ingiriiska ayaa qaban qaabisay dhaqaaleheeda bixisay hal abuurkeeda leh iyo intana ka yimid doonto wax meesha ka soo baxay waa gartay shirka qodobaha ka soo baxay qodob ilaa 8 ka soo baxay laakiin waxaan dul istaagaynaa labo qodob qodobka afraad iyo qodobka shanaad qodobka afraad dawladda Soomaaliya iyo haskor iyo waxa wada hadlay in maamulka Hargeysa dawlad laga dhigay bal meesha noo macnay waxyaabaha ka jira horta marka koowaad maqaamka shirka ayaanu dul istaagaynaa inta ay qodobka u gelin shirku maqaamkiisu wuxuu ahaa maqaam aad u liita wuxuu ahaa maqaam ka hooseeya dawladda federaalka waa dawlad weyn oo caalamka laga aqoonsan yahay oo dul maamul goboleed badan hoos yimaada maxamed oo qaabka shirka loo fariistay ama maqaamku wuxuu ahaa mid ka hooseeya tiidkii dawladnimada madaxweynaha Soomaaliya mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo maamulka Hargeysa ninka ka socday ina biixi ayaa waxaa laga dhigay laba qof oo dhig ah marka aad eegto oo daraska dadka siyaasadaha falanqeeya qaabka ay ugu kulmeen marka la eego waa laba qaab oo aad u furxun xagga protokolka madaxweyne Xasan iyo Muuse laba qof oo dhig ah oo labadaba loogu yeeri karaya waliba madaxweynayaal waa khald
madaxweynaha waxay ku tahay ceeb qaranka Soomaaliyeedna ceeb ay ku tahay horta waa mid labo qaabka ay u wada fadhiyaan marka aad eegto Muuse Biixi Ismaaciil Cumar Geelle iyo Xasan waxaa dadku aada u saadaalinayaan oo ay yacni dadka brotokoolka yaqaano waxay cabirayaan Ismaaciil Cumar Geelle inuu yahay madaxweynaha Soomaaliya sida loo fadhiyo waayo Xasan iyo Ismaaciil maadaama labo madaxweyne yihiin labo wadan ka socdaan brotokoolku waa inuu caalami yaallo labo caalami inay yaallaan Muuse marka lala hadlayo waa inay noqoto marka baxsan brotokoolka koowaad ee Xasan iyo Ismaaciil marka Muuse lala hadlayo gooni bay ahayd laakiin saddexdoodii isku maqaam bay fadhiyaan wax astaanana ma talo marka Xasan yuu matalaya Muuse yuu matalaya Ismaaciilna dee waa muuminka martida loo yahay marka horta halkaas waxa ku jira arrin ku jira dhaqanka iyo dowladnimada iyo brotokoolka Soomaaliyeed yaa horta halka ku jira haya oo soo noqono qodobka afraad in iskaashi ay sameynayaan in labada dowladood baa la yiri bal meesha aan la yiri wali waa khaladki wali khaladka lagu jira maxamed oo intaad ka u gelin waxaan rabaa halmar waxa ku jira meesha qiyaanooyin saddex qiyaano isbarkan mid Ismaaciil Cumar Geelle wata midna Muuse Biixi oo maryaha lagu celcelinayo oo gacan iyo muraha wata midna Xasan baa wata shirkan markaad eegto dhinaca kale wuxuu muuqdaa dalka Itoobiya waxaa ka jira caruurta indhaha ayaa lagu dabarsaday marka waa kilo ilmo yaro indhaha oo indhaha laga saaray ayaa tagaysa lacag bixinaysa waad kireysanaysa waad ku dabarsanaysa kireys horta waxa ka faa'iideysanaya waa Ismaaciil shirkan wuxuu u qabtay waa kilo adduunkii lacagihii adduunkii laga qaadanayay baysaskan isbedeli doono qaar la doonayo inay ka baxaan la doonayo qaar Soomaaliya uu wareegi doono waxaasna horta isaga wata Muusena waa nin gacan iyo muro oo wuxuu wataa saan xoolaad shalay xooluhu watay laakiin maanta wuxuu leeyahay Jabuuti saana waxa uu ma goynayso Xasanna arrimo badan baa ku furan dib uga hadli doona marka qodobka hadaan ku soo noqdo laba dowladood marka la leeyahay Maxamedow marka waa khald laba dowladood ma jiraan maamulkan wuu go'ay cid uu ka go'ay iyo cid uu la go'ayna ma jirto laakiin dowladda federaalka Soomaaliya oo dowlad buuxda ah iyo waxaa kulmaya shakhsiyaad duday Muuse saa ku sheegay saan xoolaad buu wataa awda lama socoto SSC qaatuma lama socoto maakhir lama socdaan waa Hargeysa iyo Barbare iyo Burco marka lama oran karayo waa laba dowlad waxa la oran karaa dowladdii Soomaaliyeed oo la fariisatay beel ama xaafad duday oo ka duday qarankoogii Soomaaliyeed shirka saas uu muuqdaa laakiin laba dowlad la yiraahdo gif bay ku tahay qaranimada Soomaaliyeed marka madaxweynaha federaalka madaxweyne Xasan ma wuxuu hadda u soo bandhigay ummada Soomaalaha ma taasoo ummad Soomaali kala dhici doona mise dib u kaalin doona arrintani waa inay kula khiyaanooyin baa ku jira Xasan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hal xiraalo fiican buu haystaa hadii uu doonayo wax Soomaaliland loogu yeero waa shanti gobol ee Ingiriisku uga gumaystay shanti gobol dad matalaya oo madaxa ayaa xamar jooga oo qaranka Soomaaliyeed ka mid ah oo baarlamaanka ku jira oo xataa qasal ku jira wasiiraha marka waxa lala hadlayo goboladii waqooyiga maaha waa Muuse iyo ina kaahin iyo koox ku xiran marka madaxweyne Xasan isagoo gudhiisa wuxuu gaf ka gelayaa shacabka Soomaaliyeed ee gobolada waqooyi waayo Xasan wuxuu awooday inuu awdarna wafdi ka soo kaxeeyo SSC-na wafdi ka soo kaxeeyo marka waxa uu muuqan lahayd gobolada waqooyi oo dheelitiran ayuu madaxweyne Xasan la hadlay laakiin hadda Xasan wuxuu la hadlay waa xaafad duday marka qaranka Soomaaliyeed iyo ummada Soomaaliyeed anaga reer awdalnahay reer SSC reer Maqdir iyo Soomaali weynba de halka waxay warkaa inuu qalad weyn ku jiro in moowta shirkan inuu macna kala xambaarsan yahay in maadaama in wajiga sawirkan aragnay uu sawirka yahay laakiin uu macna kala xambaarsan yahay ku saabsan dhinaca xeebaha waxyaabo saas kala uu xambaarsan yahay waa aniga marka hore ku sheegay oo ku dowladda Ingiriiska ayaa hor shirkan iska leh qaybta anaga naltoosayna waa la feenna lafto feenta lana Soomaaliya loo tuuraa anaga isku xagxagana marka ujeedada waxay tahay confederation-ka waxa la yiraahdo oo la doonayo in lagu qanciyo Muuse iyo kooxdiisa oo Soomaaliya loo wado waxa la yiri soddon cisho ayaa la sii gardaarin doonaa arrintan la turxan bixin doonaa taasi meesha ku jirtaa dawladda iyo boohay baa jira in waxa waa u iman doona qodobka magdhowga dawladda dhaqaale iyo boohay baa jira waxa la rabaa marka dawladda Ingiriiska sanadkan xulanaya Soomaaliya oo iswadata oo saliida iyo macdanta iyo waxba la soo saaro in arrintan lagu gorfeeyo arrintan waa arrin ay ka baaran degeen UN-ta Ingiriiska Mareykanka iyo wadamada Khaliijka Soomaaliya marka waxa weey meel walba marka arrin la gorfeynayo bal ee B ba jira kan horto say waa midka dadka Soomaaliya tusay laakiin miiska hoostiisa waxa ku jiro waa wax intaan ka weyn marka arrintani qodobada kale marka aanu ka hadli doonaa laakiin wax badan ayaa qarsoon laakiin anagu waxaan falanqeynaynaa
إن فهمك الصومالي ده كقاتل برنامج جوع ماسك الصومالي. وقفت إن وحاء أصلاء كرو إن قلبة كم ذها إن لجروا سنة يو إن معلها أفرت سنة كهر دولة جرتي إيو برنامج كده إن لجروا سنة يو أصلا مركا أنا لأيجي أما مركا كاركود هوسوس لو هذيل اللي هي مقدوبة للسنة يا إن صومالي لان أم أنكالو معنا هالجيس مقدوبة للسنة يا ريت أنا مك بالكور إن ووارن وغضب كلا أصلا لقوق أصلا run hanti somali way isweeda tishay maxamed afartan koor somali way isweeda tishay ee marka la leeyahay somali laana ee inagu iyo dadka soomaaliyeed way dareensiin laakiin beesha caalamka la xarxanteenayo in qaalaha laga daadsanayo ayaa magacan laga horgeeyay somali la wax liyaad ma jirto ee hadii la isan kan xagala miisan ogeyn beesha caalamku way ogtahay in somali la wax liyaad ogtahay laakiin waxa jira qaab diblomaasiyad hadalka loo dhigo si caalamka yani marka wax laga soo qaadayo قابا لوردغا او دبلوماسيادين سوملان واحد يعني نسجل وي اوغيين او اودن لا كوجيرين وحن اس سي قاتومي ما قرنا ايسو كوجيرين لكن حدانا وحا لا ربا ان لا ايكيسيو بوسكا ان لا ايكيسيو marka magdhow marka la leeyahay hadii la yahdo tusaale hada afka ku balaariyo beesha dhaxe oo isaaq magdhow la siinaya isaaq islam todoba kun oo qof ayaa awdal ku dilay iyagoo mingista ciidankiisi wata SSC law boqol iyo konton kun oo qof ay ka qaciyeen lascaano yani intaas oo kun oo qof ay ku dileen magaaladan oo Camirnayd ayay dhulka dambas ka dhigeen Muuse haddana ilka dhig la iyo faraha u dhig kula jira oo dadkii laynaya oo u baabacsanaya marka hadii la magdhow leher awdan la magdhowgu weyna helaan tani SSC weyna helaan beesha dhana helaan dayday beesha dhana helayaan inaga ma diidan laakiin hadalka waa la qaldaya waayo waxa noqonaysa Soomaali waxa jiraa meesha nin ku qaadato nin baad kaga tagtay hadii markii la beesha dhaxal la qancinaya deebeshi gada bursi iyo harti iyagana u baahan yihiin xasuuq iyo logistik magdhowgoodii iyo magaalooyinkooda la dumiyay ayay iyagu u baahan yihiin waa gartay markaa waxay u muuqataa irbadii hurdada inay tahay barnaamijkan la wado in aan u soo dhacno in qolobka shalaad laftiisa wuxuu ka hadlayo daawadayaal wali waxaan falanqeynaynaa in qodobadii ka soo baxay shirkii Jabuuti in iskaashiga in iskaashiga dagaalka oo kale ka hadlay qodobka shanaad ka hadlay in dagaalada ka dhaco la isku kaashado security-da bal taana ka waran bal qodobka shanaad wuxuu leeyahay labada dhinac waa inay iska kaashadaan kacdoon walba oo loo arko meel walba inuu kacdoon ka dhici karo oo la iska kaashado taas macnaheedu waxa weeye reer awdal maadaama ay imika dhiga hawl wadaan oo kacdoon wadaan dawladda Soomaaliya ama maamulka Hargeysa haddu gabood fur ka geysto awdal in dawladda Soomaaliya ay afeef ahaan u sii ogaato hadii dadka la laayo inaan loo qabsan SSC dadkeedu waa lagu maaday Soomaa hadii imika SSC dagaal lagu qaado inaan loo qabsan oo loo arko in SSC naga daran tahay reer awdal isteen naga daran yihiin marka qodobkaasi waa qodob aad muhiim u ah inay fahmaan dadka haldoorka iyo madaxda SSC qaatuma iyo awdal madaxdoodu inay fahmaan mid kale waxaa ku hoos laran iyada lafteeda in la iska caawiyo marka la leeyahay in la siiyo hub iyo dhaqaale oo lagu taageero Muuse inuu wax ku gumaado mar kale taasi iyaduna waa mid meesha ku jirto laakiin de Muuse imika cid loo fadhiyaa gumaad dambe cidna ma filayso inuu ama weerar dambe qaado laakiin waa loo sii gabal xaalaya mid kale iman kara oo aan Muuse ahayn oo isku dayi doono inuu dhibaato geysto asagoo magaca Soomaaliland yani martabad ka dhiganaya marka qodobkaasina waa mid xasaasi ah laakiin looga fadhiyo dawladda Soomaaliya inay dictator xambaarso oo qodobayso waaye gartay in bal aan u soo noqono in falcelintii awdal isteed movement ay ka sameysay barnaamijkan iyo waxyaabaha qodobada meesha ka soo baxay bal inooga hor arintaa horta run ahaantii awdal isteed madaxdooda way ka hadleen waxayna ka soo saareen qoraallo aad u muhiim ah qoraalladaas oo loogu gardhigtay dawladda Soomaaliya iyo beesha caalamka oo garbadaan ka gaaran dawladda Ingiriiska awdusteed waxay ka dhalagsan tahay mu'aamarada oo Ismaaciil markii la wada waayo Ismaaciil waxyaabaha ugu muhiimsan ee uu ka dhiidhiyay waxa ka mid ah bulshada Gadabursi oo gobolkooda iyo deegaanadooda maamusha waayo isagoo Soomaaliland wuxuu u yaqaanaa Buffalson sababtu la saxan dagaalkeed uga qayb qaadanay waxa ahayd inaan halka loo soo naafin marka mu'aamarada Ismaaciil uu wada reer awdusteed waxa dhalagsan madaxdooda baaqa ay soo saareen waxa ka mid ah in laga fiirsado in dadka meesha ku shiraya aysan matali karin gobolka Awdal State ee deegaanada Reeshsi Maqra oo deegaanka gooni aba qodobka kale ee aadka looga hadlay waxa weeye dawladda Soomaaliya inay indhaha ka lalisay
qiimaha iyo qarada iyo awoodi bulshada reer gedo bursi oo de qaranka Soomaaliya na kamida de gobol gobol de gobol kugana de gobolka Soomaaliya kamida u yahay mid kale laga hadlo waxa weeye sida loo doonayo in bulshada gedo bursi xaqooqdooda loo duudsiyo waayo marka aad waxa la qiimeeyaa meesha lagu shirayo meesha lagu shirayo waa meel ka soo jeeda dadnimada iyo damiirka iyo horumarka umada gedo bursi waa maqam ama waa meel uu joogo de ninka xasarada ka abuuray awdal ee dadka habeen ilaa isku dirayo ee suldoonkiisu uu joogo meesha uu joogo muuse oo isaguna meesha lagu casuumay oo de maryaha lagu celinay saan hore u sheegay isaguna de waxa way waa nin qorta lahayo marka isku soo duubto waa laga dhagsan yahay mid kale qodobada intooda badan maxamed oo ma cusbo qodobo waxa weeye madaleysa san hor u sheegay oo aan waxba ka soo baxaynin oo waraabowtaag balila Soomaaliga waraabowtaag weeye qodobadan laakiin qodobadan waxa ka hooseeya balan eega ku biiga ku hoos jiro miiska hoostiisa anagu kan aan daba socono waa ka wana ka kan aan dacwadaha ka gudbinay martigudahan inta soo soo gabagabeynayna barnaamijkii aan kaga hadlaynay shirki iyo bayaankii ka soo baxay shirki ka socday Jabuuti daawadayaal aad baad u mahadsantihiin qodobo fara badan iyo barnaamijkan meeshuu ku socdo oo aad isoo deyn doona hadduu la yiraahdo xilliyada soo socdo aniga iyo suxufiya brone oo idin leh salaamu calaykum. Salaamu calaykum.